بسم الله الرحمن الرحيم. marka aynu rabno sawiradan oo kale inaynu ka samayno xayeysiis waxaynu adeegsan doonaa tallaabooyinkan soo socda. marka koowaad waa inuu sawir waliba kusoo galaa translation u gooniya ama isku midaba. kaasaan ku dhuftay, kaa markaan ku dhufto waxaasoo dhan markaa istaxaya kaan doonaamaan qaadanayaa. tusaale ahaan anigu aan qaato kaasaan qaata, waan soo jiidayaa halkaa dhexe ayaan se ugu soo daynaya. se markaan ugu soo daayo active baan ka dhigaya. itna halkaasan tegay waxaan leeyahay apply to all, dhammaan wada gaarsii hadda eeg wakaa mid waliba saas kusoo gelaya. mid waliba markuu saa kusoo galo waa inaynu codna u raacinaa. codkan halkan ka tegayaa, halka awriyaan tegayaa, sound effectgaasaan tegayaa. deetana gaminkanan tusaale ahaan iska qaato, kaasaan iska qaato haddaan tijaabino wakaa tijaabiyo. waxa kale waa lamid, waxa halkaa ku taxan oo dhankaa doonta qaado. anugu kanaan iska soo qaato, kuwanaasaan kusii daynay. ka kalaan soo qaado, halku kanu ka bilaabmanayo ayaan dhigaya. labadaas maan isticmaalaya si u kala yarna u noqdaa. halkaasaa u dhig, kan kale haddana soo qaado waay halka inoo dhig hore. marku soo geliya codku waa in wada socdaa. wakaa kana soo qaado, wakaa kana soo qaado. mid waliba dhaqaaq gooniya iyo cod gooniya ayuu soo gala.